xafladda asiyaa xiriirka ciyaaraha fududee Soomaaliya ay ku shaacinayeen tartanka 17 km oo magaalada Hargeysa lagu qabanayo ayaa waxa si wada jir ah uga soo qayb galay mas'uuliyiinta xiriirka ciyaaraha fududee Soomaaliland agaasimaha guurid ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xubno ka socday shirkadda caymiska gaadiidka oo tartankaasi maal gelinaysa iyo xubno kale ba gudoomiye ku xigeenka xiriirka ciyaaraha fududee Soomaaliland mudane Axmed Koosar Xuseen ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in tartanka 17 km ay ku qabanayaan caasimada waxaanu dhalinyarada magaalada Hargeysa uu ku wargeliyay in ay xarunta wasaaraddaasi ciyaaraha ay iska soo diiwaan geliyaan in xarunta wasaaraddaasi ay iska soo diiwaan geliyaan si ay tartankaasi uga qayb dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Xuseen Siciid ayaa waxa uu ka warramay dadaalada ay wasaaraddaasi ay ku horumarinayso dhalinyarada dalka waxaanu mas'uuliyiinta shirkadda caymiska ee takaful ku bogaadiyay sida ay u garab taagantahay horumarinta da'yarta una maalgelinayso liban maxamed ciise oo ka tirsanaa shirkadaasi caymiska gaadiidka ee takaful oo tartankaasi maal gelinaysa ayaa sidan kaga dareen celiyay geesta kalena agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maxamed nuux jibriil iyo la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha soomaaliland mudane cumar qoobnaaji ayaa si wada jir ah uga warramay ahmiyadda ay qaranka u leeyihiin horumarinta ciyaaraha kala duwan ee waddanka waxaa maanta fadhnaa inaan isku nimaado kulankan lagu shaacinayo ciyaaraha orodada caasimadda hargeysa sideedeeda degmada kooban tahay
maanta aynu shaacayno bisha ay tahay 21 bisha afraad 2019ka taasoo aynu doonnay inaynu qabanno xadda soo socota insha allah bismillahi kariim filaynana inay halkay noogu soo bixi doonaan ciyaaryahanno qiimo leh oo magac cusub iyo waddankeena maadaama inu hadal taalant u leh orodada takaful waxaan ku ambalaynayaa waa markii labaad ee orodkan qabtaan orodkan waa 10 kilomitr waxaan oran lahaa shirkadaha lamidka ah ama caymisle ama baanle ama ganacsato waaweynba leh inay ku daydaan shirkadaha yaryar ee ka qayb qaata ciyaaraha mar walba heegan karno waxaan tabaynaa weli waxa weeye shirkadihii waaweynaa inay shirkadaha waaweyna gacan siiyaan waayo waddankeenu lama aqoonsan wuxuu u baahan yahay inaynu dhalinyarada gacan qabanno dhalinyarada waa 157 waddanka waxaanu u baahan yahay in dhowr walba laga dhiso hadday tahay tacliinta hadday tahay ciyaaraha iyo hadday tahay akhlaaqdooda marka wasaaraddan waxay ogolaan tahay inay dhalinyarada hawlaheeda oo dhan ay isku kulmiso marka waxaan leeyahay daacib shirka waaweyna ka qayb qaataan xukuumad ahaan waxaan darba taagannahay inaan dhalinyarada dhiirigelino oo ciyaaraheeda kala duwan u qabanno hadday shirkada mas-uul ka socda gudoomiyaha afhayeenka ciyaaraha fudud xogayaha dhammaantii waa idin salaamaya koob horta waxaa mahadle shirkada caawisay lago kaafl waa aada waanu soo dhawaynaynaa wixii wax qabanaya wasaaraddu qaro furan oo wilkam marku saasoo kale ay dhacday wasaaradda qof uga kaashado wasaaraduna way la garab taagan tahay inay ciyaaraha ugu marso waxaana shirkadaha ugu baaqaya inay ku daydaan shirkada adkaan labada goof maalgelisay degmooyinka degmooyinku waa muhiim waa ciyaaraha fudud waxaa laga helaya waxaa laga yaabaa inaynu berri noo soo baxaan qaar maxamed faarax oo kaa inaynu ka helo orodkaanu qabanayo faa'iido weyn buu leeyahay maalgelinta ay ku bixinayaana waa mid qiimo leh waalka laga bilaabay degmooyinka iskuulaadka oo meelaha laga helo dad horyaaniino fiican oo cusub kiir cusub laga helayo marka waa lagu mahadnaqaynaa ciddii soo maalgelisay shirkadaas soo dhawaadaan leenahay wasaaraduna waa reeraytaaalaal wixii aad u baahantihin basalitiin ciyaaraha fudud xidhiirkuna waa diyaar waa heegan marka waa nu mahadcelinaya dhammaantood.